لا يو raliga hada saxaabe raliga ah sababtoo ah waa dad ay kool isoo galay koolka markii isoo galay waa igdami markii iga raali ahaado insha allah waa iska hagaagaysa. Marka waxaa usoo galooyaa meeshaan dadkeygii oon jeclahay, walaalahaygii oon jeclahay, soomaali oon jeclahay, soomaali oo meel gaaba aan ka arki karo, oo maxaan ku yiraahdaa mar hore igu dambeysay, oo xubbi iyo xiis weyn aan u qabo. Ma ayan qof xumaan wadato, xumaan usoo galay samayay ani, ma usoo galaya xumaan. Xumaan hadii rabo xamar ma kasoo xaluula lahee, xumaan ma rabo ani. Inta waxa u imaaday nabad iyo indho xumo darteed iyo balaay diid ah imaanshaan ilaahay oo usoo kasoo horta ninkii ilaahay usoo kasaabo leba waa naftirkeeda maraykanka loo shudaa loo soo maraay. لا يساك مبسوط عليه اوكي ايه كنا في تركيا سابورير كل نايب اوكي maxajira wax ma sameyni meeshaan ma jirto war ma ogtiin idinka I don't want it qolka ku jira qolka ku jira qolka aad ma iska leh حبين stop the mic group I don't know marka soomaaliya aniga wax waaye farax iyo dheel iyo qusul baashaal hala baashaalo aa usoo gelina waxaa ladhahay intaasba intaas jecla iska hesho waa qofka duka qaadanayo saaki waxaa nigusoo waa nigusoo oo yacni idinku soo galay subaxeen utahay ninkii maalin utahayna allah noomicii kuli saaki waxaa usoo galay ina idin macsalaamay waxaa idinku macsalaamayna sabdi iyo axad le inaan is arkayno sababtoo ah isniin iyo talaad iyo arbaco yaan baday garabka sabdi iyo axad le fursad loo heli karaa waay wixii ka dambeeyo sabdi iyo axad le fursad loo heli karaa inta kale jaanis ma heli karaa siyaasa waxaa laga soo xisaabooya adi inaa baxdid oo jibaalkii boqolka tilaaba ahay soo fashido
oo soo nadiifis qashinka soo gurbisid saasa adiga markaasay ta aaminkaada adoo oo tacbaan oo bolbol furun ku imaanaysa bolbol adoo u furun waxa ku taala ee maxa ku yiraahdaa minin rugoo dirbiga dirbigaan arkoysin gacmahayna ku murxin soomaal markii joog gacmahayna nimankeenu ku raaxaysi jiray laakiin hadda gacan oo markii ninka korkiis la saaray qarraf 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 dheesa meeshaan yaala been ma isku sheegin naag meeshaan imaatay wax mu taalo ninka saliid marmaris iyo waxas mu yaalan gacantii ay ka xiqiilay qarab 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 that's why een maxaan ku raadiyay dar uu wadanka inuu ku soo sameeyay inta noo lagu goynoya marka een waxaan leeyahay Soomaaliye ilaahay dadkii soo baboqdo isla baashaalo biyo isla cabo alaa naga dhigo uqdada alaa naga saaro ilaa still uqdada jirtaa dad oo mareykan joogo oo habrooshin eh oo waxaan ku raadhal dhameeyeen dhashooda korsadeen aa dad soomaali joogo oo maskiin baah iska hees oo dowlad u qeylihaayo oo dadnimo laga soo saaro u baahan aa dadkii soomaali habrooshinkii aa shaled waxaa arkay islaan soo gashi halahoo war ishe sheegeeso adi mareykanaba joogtaa ninkii magaalada joogay oo soomaali ku baahnaay oo barar iyo juuc iskugu darsamay adi inta ficilka geliyey hebelow beledkii waa lagaa qabsaday xamar waa kaasa waa laga saan waaye shal hebelow maxuba kaasi camal naagto weyn inay ku waranta ma fiixna dadkaas camal iska joogaan dadkaas camal aada maxaan ku raadaa hadalkaas asii dhibi laakiin jawaabtu waxa waaye dadaabkaagu horumaraayo wiilkaas arkayaan yar cadduu makran dhexdooda bis arkayaan markiis arkaa wiilkaas isku jawaabaan laakiin jawaabteeda ani si fiican u hay jawaabteeda saafi ana u hay marka saas camal ma fiicna dib ala isku waansada wili calool xumad yaa dad ku dhex jirtaa wili adi meeshaana kaar ku qaadoysa bees oo waxa lagu siiyaa diil rabo iyo 40 sano jiraan waxay qorahayaan jireer dadka qorhooyin waa jiranahay aa la dhahay 600 fadhigood lagu siiyaa 600 buurta oo qasin ay oo saaran yihiin adi dad oo ba meelo ka bilaabo bismillaahir rahmaanir rahiim hal dollar heli karin oo ilaahay dowlad caadil u keenay ilaahay u soo dooray ah hadda wax dhigay saan waay beesa la qaati kana la qaati maxaa wararkaasi tii dibkaasi ummadu u dhex geliyay ummadu ma isku waaniyay mas ummadaasi kala dilaysa awri maxaa ku daari ya clothes for emotion ah okay why Abdallah school he's a my son marka adduunyada ilaahay dadkaasa joogaan waxaa la dhihi jiray naagaha waxaa la jiray waxaa la dhihi ururka haweenka laf dhabarka oo waxa waay ururada haweenkii hadda waxa noqdeen ba laf dhabarkii dadka kala dilay maxaa ku dhacay maxaa dhibkaas keenay jira ma hayso beesadii ceerta oo qaadayso la sheegay ma waa cirbid la duri dadka meeshaan gaalada uu kana akhligo ay wataan ninkii arkaan kaar caafimaad la siiha caafimaadkaada ima wallaah caafimaadkaada imaaw markii aad caafimaadkaada taamas arka horle jinas kuu sii daraa aw gaal horle jin kuu sii daraa sababtoo ah beesis dhedheel ma lagu cunaa ayagsaas muu fahamsana saas muu fahamsana beesaa iska cunaay ani fadhigayga fuud ku cabay fadhigaa fuudka ma ku caabaysi beledadoo waa joogtaa dirbigaana dhaqoo kaaray dirbigaan ujeed gacmeeya ku murxeen dhulkaana la dhaqooyaa haye haddii dhaqi waayse ee meninkii isbagshina oo ku dhacay lagu dhahaa banaanka aasa waxaa layiri dibiga qal weesha aquus qaadatee nin dadkiisii oo homeles waa la dhoway banaanka fadhiyo oo waxaa ku yiri dadaa arkaysaa barafkan dhacay oo american dhalad eh oo banaanka oo dhab baraf ku dhacoy dad waxaa arkaysaa oo kusoo qoraya halbi bliis american dhalad eh waay adi kam shufnaa maraakib macaadala huuri leebataay kam shufnaa maraakib macaadala huuri leebataay adoo wadan jidadow joogta wala xasuubiyey bamba isku xiray meel oo shir lagu haayaa isku gubeysaa war adiga saas ma aha tartiib soomaali tartiib soomaali car kuleelani laga uumi idinka caradii noolaga uumi car xun waay wax oo qaadaheyna mala war mana galo ma isdhoorno waxaan ku leeyahay wareer intiisu ku filan intiisu ku filan ee soomaali wadan soomaali soomaaliya waxay yeelaysiin saantiina gadaal u celiya ninkan donald trump la dhahayo usaa adigaa cabsi hooyabo soomaali amin maba gashaale leen sababtoo ah musef musefist yaal wey musefist yaal haddii fiirisid garta ilaahayga leeda haddii fiiris mugoo unuka heralo haddii unuka fiirino ya beledkiiaba kusoo macaani haddii fiirino wallahi waxaa dhihisaa ninkan runtiis waay soomaali minina qarxay ya hadda hal sano loo jooga hal sano
kisto lama ingiriis oo hay hay oo baraha wala xubsu qaatibo dadkan hay oo wuxuu iska dhigo dadkii afka duubnay camal magac xuna baladku noogu jiro ala iska dhiga wala xaal qarxi maxaa qarxi minkii sala timid waa lagu soo qaadi diyaar lagu soo saari inta lagu keeni minina lagu dhigi hay ninkaas axsanta jisa kala ma dheesa galba aade maskalento markii kisto yar madax kor u soo qaadi bamba qaade meel gubey ee Soomaaliya warkaas ma jiro dad waa doon sana jiriyo hunguriga laga xoog jiriyo dhariga iyo calooleyda uu karkareys laga qaadi jiriyo waxaa la yiri ninkii afgooye balad u maleeyo nambar afar baawur ku dilo afgooye adoo caasimo u maleeyaysid haddii nambar afar imaati baawura kaw ku sii hay muxuu ku dilo saraale si u fiiriyaysid sarahaan si u fiiriyaysid baawurka ku kala gooyay ee Soomaali mani oo wax joogtiin qaaradaha kale adduun weyna a ku kala jirtiin ee waxaa tihiin ninkii oo maxaan ku iraahdaa oo afgooyo caasimad ahaan u haysta weligii Soomaali imaanin nambar afar baawar ku dul meeshii imaatiin wax lay wadiin meeshii imaatiin wax lay wadiin yaa rasuulallah yaa xabiiblah ilaahay rasuulkiis qur-aanka 184 waa la dhameeyey maxal cilmi aa lagu darsaday wax maba laga baxsahay gacantii wax dulow barato gacantii wax qaaqaad barato yaa gumidkeeda nuxsa dil gooy xataa gumidkiisa oo nuxsa gumidka waa nuxsa meesha anoo joogo oo Minneapolis dhex joogo oo gareemarka maalaha meesha oo 14ka oo alaabka gadgadahayo naaga iisoo baxda haddii aragtisi u xun tahay haddii waraabo loo dhiibo xataa banaanka in loo xirxir loo geeyo ya wallahi waa u uryaale xumaanteeda haddii aragti unko ilaahay baa inaa wax ka sheega maru dambi dadka uu kale ku geliyay un ilaahay baa haddii aragtid oo ina xirxirtid oo waraabaha dhees mugo ay ka fakanina waraabihii inuu yimaado oo uryaha oo ka tagaa warkoole iid ii jawaabti anakoo wiishka saa u saaran alaabtay wata waa soo gashi iridda markii kasoo gashi waxay tiri naag baantu waa inta saaran war baantu baantu biriga ninka maraykan nuska nus haasta baantu waay wax ma dhacayaan shaqadii la geeyo waa iska shaqeeyaysaan siyaasana waa iska shaqeeyaysaayaan halhaasa soomaali dhexdiis ka waysanaya intee ka shaqeysaynaan ba taagnayn buunuka intee ka shaqeysaynaa ala taagnay maxaa ku kalif baladdadu adoo joogta gabar walaashahay oo soomaali ah oo inta maxaa ku iraaday oo meeshan oo suuqa la leeyahay 14ka la leeyahay oo nin carabku jeexiyo beeska qaatu haayo oo usnaftirkiis control badan kugu sameyno walaasha adiga soomaali ah oo magaca soomaali kula wadato haddii shalay ana soomaali xataa oo ay arkaysa inaa oo dadka calooleyda cunay dadka saansaan waayo oo adiga ii arkaysa maanta ma cunooya aniga adiga midya haysanaa hilib waa goona lugta markii oo gaalka oo kasoo gooya aadna garabaa gooysaa anina qoorta gooya waaba si magnaay be waay adiga aniga igu orday haddii aragta kursaa uxuntahay wallaahi oo billaahi wadii banaanka la geeya xataa waraaba haddii loo dhigo waa u uryaa baa ka taga hilibkeed xataa macunaay wallaahi shibaa ka dhahay ani shibla ka dhahay waa muud waxaan dhahay soomaali doonfaar ma daahir samaayo doonfaar ma daahir samaayo soomaali anoo maraykan joogo oo maanta maraykan joogo haddii oo dadkaas adi aragtid ya oo saas u hadlayaan hadda leebay qabiilka qabiilka hadda leelo soo baxuya haddaayay markii interviewga la galaayay wax kale lagu soo baxay waa la ogyahay nin kastaba taariikhdiisa daalu waaya wax kale kusoo baxeen saana ahay inta ahay kaasa ahay balaaya ahay balaayadaasi kusoo baxday intadii ma ku quurtabo maraykan maxaa sanka dhuudhi keenay waryaada ar waryaada saas ma naga saara naga dhaafa la ane wax la sheegi karo iyo wax la sheegi karne kala tahay ninka hadduu isaga inuu adiga caysid oo kaa aamuso oo hadal kugu darsani waa qabtaa yastiin kugu filan aa qabtaa yastiin kugu filan aa qabtaa saas ma u fikirayaan waa caasiya waa ka tagti ay haddii la yiraaho gambaraa soo fadhiisaay qaaniis anaa ka diin darasoo qufle u caahaayo wallaahi oo bilaay galaas biyo xataa ma ka daadegaay haddii caydad la u fadhiisaani laakiin ma rabo inaa cayta ma maro inaan dad kale iga faa'iidaysta maro inay soomaali iscaysa maro inaan gabar soomaali wax u dhibo maro anaaba jecel qofta hadda saas aan i dhahayso yaa dhankeeda saaxiibnahay waxaan fiirinaa gabadha saaxiibteeda eh yaa aan fiirina haddii qofkan caay oo waxay tahay aan u sheego ama qoftaa saaxiibtaada way kaa xanaaqaysaa dhaabacaas aan gabadha saaxiibteeda u geysanayo keliya xaan fiirinaya
Soomaali wax badan oo waxa jira oo khalad oo aniga dhexdeena oo yaalo oo in layska saxo u baahan saa'id in layska saxo u baahan marka walaalayay anaga waxa adduunkan waa laga tagaa adduunka laba biri leeway laba biri laba biri leeway kii biri aragtid biriga ma arkays kii saa hadda waxaaba imaatay adduun laba biri waaye mashaali maay maayda inayba aheed laakiin hadda waxa imaatay adduun lama saac leeway haddoo adu ku dhacay xaggaa lagu soo dilo haya bisoo aaba dhintibo hadda kula cashaysi hay qufti waa dhimati malkuus qaadayo masiib rabbani ya timide ina alqus qaadta ma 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 qus qaasha ina qus qaadatid ya naftada aad run u sheegtid ya mala rabo maya wa soo taagnaa unuk unuk diyaarana wa soo taagnaa ibo sodon sano Somali ilmisaarin ani sodon sano ani ijeed Somali ilmisaar ilmisaar kud iqanja qurbalesi ugu soo jiri oo u soo jaqaa faayile u soo jaqaa faayile qurbalesi ugu soo jiri inta Ilaahay keen meeshan saas etay dibka Somali ya hadii arko TV ga iga damsiino RTV ga iga damsiino hadii dad xataa ii jirin Somali Soomaalnimada ii dibeys maxuu ii dibooya waayo ii dibooya ani waxa baahay dad kala baahay dad kala bi igeesiye aad meel kala bi igeesi aan yahay Soomaali asal ii fasal Soomaali eh oo yaan badee beertay ku falahay oo siifke aan tagay gacante mooska soo shaqeysahay oo itaqaanid salaam alaykum muslimkee ba ka dhaxeysa haysa ku baridi unu ka khaas nootay arxali ma baridene arse ku hergisheene Soomaali ka khaas u tahay aba adiga waxa ba niyadaada ku jiraba inaa ibixisid oo qaarad kale ii geysid ani daad ku jirbaadi marka anuka marka waxay yireen ununku inoon ununku ununku way ishoonka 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 niki wax fahmay baa ka baxsa karaan ani dulmi inta ma soo galay waani lu khusla waani dheela dad badan oo jeclahay meeshan igu jiraan asxaabteeda dhan waa jeclaa hadoo ninki isoo caaya xataa thank you lele ninka gaalka ee gacantii gacanta la asaari hadii caash fuck you hebele habartaas hadii tira thank you amanki soo badhorto yaab gaalka cadaanka ah thank you la isku dhaa mareekan gacan hadii khaad wad ka galay maxkamadii haddii kugu bilaabato ila ka dhimato maxkamad la ku saarnaayso jaagi al shakhsi maxkamada ku dhamaay tan kale Soomaali dadka markii la qabto waa la xiraa istooshinka waa la xiraa meesha aad mugo abku macluushida meesha lagu gulaa mareekan istooshin kiisa beesa ku jiifee beeso beesa adoo haysan xataa istooshin ma galeysa bal fiir ninka muuxiisay dagaal dhan xataa muuxiisay beesa ku galeysa hadii ma shaqeyni oo adiga shaqeyni meesha lagu gulihaa subaxdii waa lagu soo soofihaa ee maxaa ku raada kuwaarra lagu xisaaba markii banaanka soo baxday lacagtii sijinka adigu ku jiifti aa shaqeeyay bal eeg bal eeg dhibka meesha yaal tan kale wax waaye waa bagaagaarsa edebta waxaa le ul ma loo qaadan qori ma loo qaadan midi ma loo qaadan ma lagu qeyqeelini waddankii usaa iskale ya sagaal nambara loo dhiibi sagaalkaas nambar haddii ilaali waysid oo koo cuntid lama cuntid saddex cuntid afar cuntid waa baxdi ma joogtid buuraha ma aragta aa busta u qaadaye homeless aanu qeyn homeless wax liiraa busta qaadaye buurtani oo hindiyaani imeelaas dadka oo timo dheerka joogan aagtooda siixiisa meesha siixi waaba jilcan yahay duun camal ubu u jilcan yahay sharciga ebbi edab u yeelay sharci adag ka doon Soomaali ka jir lahay edab aa lwada bixi lahay Soomaali waxa leebahay hal maano sooto Soomaalida dhan lagu sheegay hal maano sooto way hal maano sooto Soomaali dhan konton state way inta konton state iyo hal state kina halaas tuulo wato aa edab loo yeelay nin kasta blast name kiisa computer lagu xiray hadii kibir as keeno ya sagaalka number waa cunti Soomaali badanaa maxaa ku raada iko barf jifaan Soomaaliyeey Soomaali Maxamed Bees al Saaruri aka dhuus meeshan dhalinyarada jaa sharciga waa la cunay eedo hal doolar lama isiisdo eed adoo mareykanka joogta hadii warkaas tiri oo waddankaadina kasoo oo kasoo haadi maxaa kaa qaldan something wrong wax baa adiga aa kaa qaldan zaa'ido wax kaaga qaldan yahay marka haddii iswaansano oo maxaan ku iraadaa isdhaano dhul carfaaya ilaahayna sii wax kasta ka samaysan karno
yaa xoogan oo housekeeping-ka naag oo soomaali naag soomaali weligeeda oo shaqeyheenna inta waxaa arki inaa housekeeping isla shaqeyno tin oo maraykan oo si saylonle loogu wadi le saylonle loogu wadi oo taagati markii sariirta ee saaxata bajujujujuq waa jajabuysa adaa tageysi tinta waa gurbihey sariirta saana loo qaada waxaa lagu leeyay ee intira inta ku jirto musqul naaku qabeyseys gaal e anaati landeer ahayd landeer soomaali ahayd anii iid musqusha xarka isla dhaqoyna masiib rabaanida meesha taalo ninka wixii isaga asku yeeli yaa ilaahay indhahaas ku saara ilaahay indhahaas ku saara that's why isqabta soomaali isqabta naagto weyn ilaah haweeno waaxid intay soo fadhiisata walaaleed intay kalkaceel geli laheed oo dhihi laheedi haye wixii xun allah naga qabta dhihi laheed oo kayaale soo gashati lifekaana soo joogsati yaa dadkii waxa u baaqay xamar waanii laga qabsadi waa kaas lacagaa qaadateen walaalkiina saan yeesheen dadkii xamara si caraadi hoosa inay qori qaataan ay rabtaa magaciisi qori inay qaataan oo xamar xaraaba ka kiciyaan xamar shali buuxas ah xamar iyo xamar daye haddii intii xun dhanba xamar lay kusoo aruurtay xamareey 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 an xun dhurtay tartiibka soo siibti waxaa geysta joor tartiibka wixii iyaal waa soo qaati janaale dad xunaa kusoo xariirtameen be dad xunaa ba meesha joogaan be waxaaba la dhooyaa be walaalkiinaa tuurteen walaalka maxaa dhaxal maa loo sii afar sano lee buwaa meeshan dowladdii adigaa xoog badnaydaaba afar sano lee ee xaaladaaseeto akhyaare xaaladaaseeto maxaa la dhihi karaa waay kaas hadda qoftan banaanka soo baxday koo ka daranaaba jiro oo lujum e oo maxaa ku iraahdaa oo tartib arinta dhiibay tarib saanyeela saanyeela war xamar maataa ku jirtaa xamar kaligiis maaha intii bari iyo koofar waa la yaal yaala waxaa arkoysaa dalka wadankeena koonfurt waxaa arkoysaa neefkii intuu ku dhintay cunugaa inta jiif ma dayi kartaa adoo dhiig iyo damiir leh oo dhiig iyo damiir leh oo xanuunsanaysa ma dayi kartaa naagtaas kaas horteed xataa ma imahay weli waxay dad raadinaysaa inaad dadka buubiso ah waa nigu dhacdi xamar daaroodaa ku rab leeyo haayo war daarood yoo yahay adna yaa tahay war walaalkaadi waay in adeerkaadi waay dad waa iskiiga sokaysiin waxaa la yidhaha du dagaal oo shishee yimaado inaa oo maxaan ku ihaha dagaal sukay dhan oo is joogsado meeqacada waa leedihiin meeqacada waa leedihiin diriskiina dhan cadwoonu yahay diriskaani soomaali dhan cadwoonu yahay masku dhacaano wadankaa ka kala googoosayna shan qofoodaa tiin war maana sooto oo idin haddii laysku dara soomaali ma dhamo bal fiiri soomaalida lagu sheegaya maana sooto oo idin haddii laysku dara ma dhamo haddee badanta lama kantriyay noqonaysaa dadki inta lagu xukumooya meeqa waay meeqa waay adduunkao dhan wax maraykan oo ka kantri badan ma laha waa la dhaqooyaa hal madaxweynea dhaqooyaa nin kastaba diintiisa lagu dushinooyaa haddii adi oo ishaleysina banaankaa lagu dhigaa adoo maraykan cad ah banaanka lagu dhigaa talaxumada meesha taal way duqooshinkii oo dadka inay yacni la rabi ee dajiyaan la rabi duqooshinkii aba miina xiraaya ina lilaahi wa inaa ilayna raajicuun adi wax maxaa adi bariiskaada iska cunaysaa badarkaanaa lagu keeni in lagu adoomaysto oo dhul dhaqdaa lagu keeni wiili adoonnimadii waa ka dhuumatay ceeraa qaada hoysaa fadhigaada fuud ku caboysaa kursi weligaa oo ku fadhiisana oo ku fadhisaa kursiyaashaa naftirkeeda ujeedi lama shilin leewaay waa lagu soo xaabee waa lagu soo dhigaa kii aad shaqaysataa kursi fiican ku dhigayey haddii kale kursigii oo taraashka keenta o ku keenoya sababto adaaba qashin soomaali qashin abtahay soomaali intee laga jecel yahay mee laga jecel yahay afar adduunya ma jirto tuugsigaayna waa bati madaxweynaa soo koraya waa tuugsahaa wixii ummadda ilaahay usoo qaado waxuu ku dhisahaa gastashima iyo sarow ku taataagaha dadkii madaxood lagu soo qaaday waa dhimahooyin war cunugii baahi maanta u dhintay caalamka qof kasta wuu arkooyaa qof weliba waa arkooyaa soomaali tan ka jirto ya allow yaa les cunin ala taagan yahay aa wili dab la sii shida wili dab la sii shida may unuku waxmaa noqoni waxmaa noqoni kuwan oo falastiin la dhahay maanahay oo haddii oo nabad dhexdooda ka dhacday la yira adduunkaa buka oka unukuna saas maa noqoni falastiin wax maanahay african falastiin maanahay inaa lilaahi wa inaa ilayna raajicuun ani shaliyo dhan waaba yaabanaay bo aadaaba u yaabanaay bismi illaahi araxmaan araxiim may dhiigaan maxaaba isaan oo magaa dhiigaa oo xun bada oo dariirka balaheen ba qofka
as in case example walaalka ama aabaha uu yahay haduu qaldan yahay waa u sheegaysa aabo meesha ka deg aabo ummadi way dhamaatay aabo ummadi way dhamaatay aabo ummadaada leha fiirini ummadii soomaali maxamed way dhamaatay waxaasaa lagaa rabaa hanuunaa lagaa rabaa maani mushina intii imaatido oo atiraasaan waaye kan waaye kan waaye war adduunka waa laga horumaraa laga gaari qoriga dhanba horumaraa laga gaari waa laga xiisay qori qoriga dhan horumaraa laga gaari waa laga xiisay laakiin alxamdulilah farmaajo nin intuu ku kori waay sharciga waa yaqaana adduunka waa yaqaana maxaan ku rasi wax loo maamul waa yaqaana allah allah yacni soomaali weyn allah noo ka sakiina maamulayo oo gacantiisa waxna u siinayo ilaahay usoo dhiibayo oo daacaddii ilaahay ugu soo dhiibi oo daacadda soomaali wax ku siinayo daacadda soomaali wax ku siinayo adduunka ilaahay haddii banaag konton boqol jirta wax suuqa qureyso ma jirantahay ma fiyowdahay beesidii oo fadhigad ku qaadeys maa cirbid loo soo raacsii wax le ad sheegba wax sheeg kaas wax sheeg that is not true that is not good taas too fiican maaha saas eta aminka ma laguu qabo inta ad joogtid dabba shidoo saa aminka ninkuu qabo soomaali aminka ninkuu qabo mal saanaab daacadkeeba oo doonfaarkan madaxiisa jaalaha camal oo u dhahay soomaali maba dayi kari soomaali nama dayi kari yemag nama dayi kari daas waay waa xun yihiinbo nin walaalkiisa dili adamku aaminaa waa inuu ammaankiisa adkaystaa ammaankiisoo ka adkaystooyaa adi si idinku isku duleysiinaa la arkooyaa haddana midna way ka maqan tahay dhulkii laga faa'iidaystaa la rabaa dhulkaa laga faa'iidaysanaa dowladaa iska dagaalayso dhulkii oo ugub eh oo maxaanku iraahdaa wax soo saarkooda ay yaqaaniin dadkan gaalada adduunka easy oo wax kasta ilaahay oo u dhigi wax saas soo saarkii ay kasaayaan waxwaa inaa heshiis ma la rabo dadkii madaxweynaha nimada uroorayeen dadkii oo maxaa kura hortaan mareyka soo galeen wax barteen sharciga dhan barteen ma u fikirooyin taas ma u fikirooyin wax loo rabaa usa bariiskiisa loo uroora adi dad madaxooda u dhoosa ani saana ahay ani madaxweyne ahay ani ra-iisul wasaare ahay ani kahebelo a u dhoosa dadkiina wax ma sii hoysid hay bakhti yaa cunti bakhti nin maskiin hadduu irdu kuu fadhiyo oo bariis kuu badbadaayo oo meninkaad ku cuntay tirxi yaa cunti tirxi waa umalayn raashin carfaya inaa cunti raashin carfaayo inaa cunta ha umalaynin dadka dhan wax bay yaqaanin nin kasta waxa waaye kan hadoo beenshaaga beenta beenta ku dar leelahay maa nin aa wax ogeyn oo diinta muslimka ku dhashta ma jirto ebadkey waxaa arkina arkin weligey soomaali kristan ma arkin hadda waa arkooya maxaa jiraa weligey ma arkin ani soomaali xamara joogaa kristan soomaali la sheegoy weligey ma arkin ani yaa dhaxnaa ba iqabatay maraykan anoo koow imaadaya waxa layiri ay afar bilooda bees ku siinii volunteria ku geeyin aligeeya dha anaab ku qasbane ey camal alii wadwadaa ere dhabaa laysii kaniisadan suubyala kaniisada lugta markii geli dabeel beeb inay igusoo degtiya umalaysaa korka dhanaa ijira kaj ar iga bixi arka ila jira iga bixi waa ku tuugaa iga bixi buur buurta allah ku tuga kan mucuni kariya ere wallaahi been ma sheegaay lugtay markii geeyay waa jiray ar unuku muslimnaanahay meeshaan waa baliidiidooya wax kalaa igu imaahay intii dacwo kale ni imaan irdaan iga deji meel kale la iraadiya ira ani ma geli kara kaniisa inaa gala ma soo tirtiri kara alehea kaale waa baliidiidooya hadii suub leh xitaa waa baliidiidooy korkeeya diidooy hadda waxaaba aragni intaa wax u saaranbo kiisaan aa u saaran waaba iiba kafaanoytab kiyab kafaanoyta may dhahoyta ani kristanba ay hay ina lilah ar wax kasta waa la arki waxaa yeelaysiin maanta waxaa idinku soo gali yaa runtii io rabbiga ma laga reesto runtii aan iinsoo galay sababto ah inaa sabdii axad le aan intaa iska arkeyn waa baashaaleynaa waa dhiidhiilinaa yaa unukort waxaa dhihi jirni wixiin dhihi jirni le hadda yani noolu dhahay dadkan waaba cabsahayn laakiin cabsi ilaahay maa cabsi ilaahay waa min cinda allah unuku waxaan dhahnaa ninkii abartaayna aroosa adeerno laakiin hadda saas ma taagna hadda saas ma taagna wallaahi saas ma taagna wallaahi saas ma taagna hadda ninkii habartaayna arooso a adeerkaayna ee ma taagna hadda waxay taagan tahay indhaha saa didinkii oo indhihiisa oo ku koryahay ilmiis ku koryahaya taagan tahay jaleecii jareer waa lasoo jeedaa saana la dayooya kursi waa laislabada arki kursi waa laislabada dayoya laakiin haddaaya waxaa lihi jirno ninku mugo ninkii habartaayna arooso a adeerno eh maya waa ka baxday taas ilaahay ba ma ka tuugeen inaa balaay kale ilahay noogu soo celin inaa as aragno ma baradeen ma faaydeen canjeeradii dubatid oo an lamado ka soo cuno adan ii imaata calooleeya cambuul inu cuntid hay taasaa ilahay ka tuugoonaa insha allah inta xanaaq iyo maxaa kuraa walaalka dhaawac iyo
walaalka ee maxaan ku raadaa walaalka aka xumaad ma soo gelin ilaaha ig sare saaki waaganu bariim u soo gelin samaan leena aniga idinka sheekaysano haddii wax kad oo kadibna inaas aragno is salaagno wiliba xataa xooga majaajilista ay iska majaajilaysano marmarko waxba heesas i bilaa gurigeega anoo joog iska tuurta waxa soo dhan waxba waadax inaas ka aragno oo afaaranka haddii ba nabad ba nabad oo ilaahay ba naba qadar ba noo soo daji oo tv nin oo soo rafaadi tv le soo dhigay wuxuu madaxa burud ku wato oo tv ba aan ka arkeyno baab farmaajo astirtiro waa baashaalina markaas waa baashaalina maxabeerti abno soo bislaati sabuulka sabuula ba goosoyna be baska baashaalina waas jecelna walaalana soomaaliya ana maxajira ila ay harkas jecelay ina isla gaarno laakiin shambiri ma ku jirto shambiri ma ku jirto shantaas biri yaanba italo yaanba dee sariirta hoosta ina gasho mar waa soo shaqeysaha sabdi axad baa shaalkayn waanu furan yahay sababtoo inaan ni arkay jeclayba oo maxaa ku raada isxusno oo isla qusulno isla dheelno anaga herboon dheeraanahay anaga herbaaberyaanahay saeeden saeeden waa jaliilo la dheeli jiri beebaa la dheeli jiri sadexeeyaa dheeli jirni heesaa la tumi jiri heesa ammaana qaadi jirni ya heesa ammaan aa la qaadi jiri hadda waxaa la rabaa bondheer dhexdiisa buraanbur meeshaan buraanbur ala dheeloya ani ina buraanburka booda rabaa oo barto iyo dhaanta iyo jini inaa isdhexqaadna oo idankan kaweeweyd ildheeshin beebadna ildheeshin saasaa aniga maxaan ku rahdaa aan jecelnahay inuu ninkaas naga sameeyo oo ilaahay oo noo soo diri nabaqadarka ilaahay noo soo diri saxaabe asxaab badanaa arkooya oo saaxiibyaalkayga oo qaali wey waa salaamantii aada salaam sare idinku soo salaamay marka haddii in kees kaas maayo soomaali ilaahay ma sameyni inta caali ugu soo qor xataa alxamdulilah waaye ani wax kaloo dhaaay ma jirto alxamdulilah isoo caay ani waxun ma sheegay qabiil ma dhaawacay qof kasta qabiilka halhal u kasta soomaaliya halhal iskoola isla soo dhiganay wili caado hiil weyne kusoo koray ani hiil weyne waxaa kusoo koray daynile warshada caanaha iyadoo caano oo furkad rablas yahay furka madow warshada faantada iyo kookada aa kusoo koray ani dhal militariya ay dhal militari haddaynil haddii ta waa ligsoo waab ligsoo buryaaba jareerna maxaad daynil yaalo ala dhaa laakiin ma dhici doonto insha allah ma dhici doonto in oo kala socsoc yimaada ma dhici karto mana jecelni ilaahayna manoo kaso ilaahayna manoo kaso marka insha allah asxaabteed qaaligu oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aadan isalaam waa idin jeclahay i love you so much i love you so much because wejiyaashiina qaali igu e wejiyaashiina oo lifeka aad igu arkaysaan oo anan idin arkooyo oo sabridiina midmidaan u saaran allah allah goorma igu dambeysa qofkan oo itanaaba kaba iga siyeysa unanku waxbaay qabiilkan waxba waayba gabar dhan oo maal in laga qaata la rabo oo inaa oo wax laga dhiibo la rabo le ooyin kusoo dhameysay inaa unanku beesa mahaysani ooyin si waayna gabartii ninkii dhal waabana siyahabo caloosha inta xanuunta gabarti woona siya saasaa ku aroosan saasaa nahay anay laakiin ma umaleeyahay hadda inay noqonayn sababto maxaa jira dadkii dhanaa kacay dadkii dhan waa kacay ma umaleeyahay inay yihiin laakiin aniga kolley meeshaygalan joogaa waxawaaye saaxiibyaalkaygiinaa xumeey maro saaxiibyaalkaygiinaa iska dhaawac ma jeceli asxaabteediinaa dhaawac ma jeceli ma jeceli ilaahayna ma ii kaso ilaahayna ma ikas ninkii waramaya iska waram ninkii wax kasta sheegaya iska dhama naagtan jirirto ilkaa jajabsan lanamay bismiya facebook waxamaa ou furmi jid ma ou furmi jidaa iigu furmi nin gaal ahaa ilaahay iisoo joojiya oo walaalaha kasalaan yir jidaa iigu furmi jaale farmaajaa jidkan ii furi laakiin lama biri leewaay ko oo sii soc ahaaya ma aha oo lama biri ka bacdu cabaa homales nuqihiisa sababtoo ah jeegaa ba barta joog kaali joog ba xataa miyeela jeegaa barta jeeg soomaali ma ku arki jirin jeegaasaa maxaa ku iraada barta jeegaa ba ijoojeeni taxis wax layiraha la qaataa oo dowladda ku aruuri heysa halkii mar sanadkan saacadan la joog 10 kun dhac lagugu siyaa 10 kun dolar ebedkey 10 kun dolara sheegaysaa $1 xataa soomaali maku arkin ani $1 ma kusoo gaaraayo beer cadooma karaana kaaga horeeyaan bay aada jarira ditid ma kusoo gaaraayo ba kaas dolar haddii lagugu arka adoo soo ku helayaaba la dhihi jiray waqtigaaseeta xumaata iyo her inta laga gaari ya anoo suuqa bakaaro joogo oo iska raadsahay naag oo jalbaab badato akeed mar ofofofofof naag jareer bay jidkaa marti ina lilaahyo sankee qabsa jalbaabna waa wadataa kutaabay wadataa ashman diin way taas maxaa barati adi maxaa barati maxaa igu soo urooyo
شير بكسو أورولو مش شير كان حياته مخبي يوم عجرة ناق نفلة ميو مش شير يوم عجرة شير كيك سورو جد كي إذا مرتي نانق لهجي نانق لهجي ha umaleenina mar ilama baan dhahaani dadka ayagoo jirin tiifiga la keenayo ummadda ilaahay oo loo baryaayo dadka ilmaha ayagoo jirin tiifiga lasoo dhigaayo oo cowradood iyo ceebtood banaanka lasoo dhigo haayo shangaani nin dhacay oo dhacay usoo shangaani oo dadkii shangaani soo dhacay oo maalka soo qaati adduunya ka soo qaati oo naagtis jamaaca oo tagay owlaada ilaahay ka dhali beesa dadooba naagtaadi aad cuntee cunuga ilaahay uunta horta saqiir waay ilaaha unti waa lagu tusiyooya adaa lagu tusiyooyaa xoola dadoo dadkii heer aloo shangaaniya gashi adi maalintii anaka soo lugeheni cabdicasiis aasaas usoo maray kaaran an ka soo baxay oo shangaani soo maray heer shangaani dadka cadcadka eh biyana siyaayeen cunug dushaayna saarana biya siyaayeen unukan galas biyo caag badanaa lasoo dhigay baawur maxaabanaadana si ilaa afgooye waa lasoo wareegtay heer shangaani dhan dhulkaa lasoo dhigay bees adhi dahab adhi wixii haysteen oo dhan xamar weynaa laga galay adduunya wixii dhanaa la qaatay hadda adi wixii waa dolara ka dhigata minkaa tagta jaada cunta waa baashaasha naagtaada ha umaleynina dadka cowradooda tv la keenaya waa la jiri jirile waa la dhima jirile cudur kastaa dadka ku dhici jirile wax tvya sheegaysaa lama qofood arkis xataa unsya shideen mg ninkan xataa korkiisu hadiisba baqsa unsya shideen mg nk mg min kale asnag soo shishiirna mbaradeen aanoo lagu imaahaye mgo haye waa nool imaaha dadada qabnaay waa nool imaaha dadka ilaahay masimi waa laisku imaaha saasaa lasuubi jiri hadda ninkii oo gogo-sanaa lasoo dhigaa tvga ilaahay waa ilaahaya tusi hooyo ninkii xaq aska gali a cafi waaye shamee cafi aan anoo ubaan gurigeeya maxaa kuraada iga qaadatay galaas bii ma iisoo reebini cafiskaas ilaahay ma iisoo gohayno korkii xanuuna ma ogo iraaho oo iraaho allaha ku caafi aabo xisaabta xag ilaa jirtaay ilaahay la ku cafi karo ilmihii la dhalay oo ilaahay oo ku abuuray xaaraan beesa xaaraan oo calool ay ku gashi canugaas wax maaleyni saqiir wa waa la tusi ooyaa laakiin asagaa la tusin ooyaa xaaraanta soomaalia ka dhacday shamee dad korkood ka dhadhaqmaysaa korkood shamee ka dhadhaqmay korkood shamee ka dhadhaqmay wallaahi oo billaahi oo tallaahi diinta haddii la dabagalo ya geedkan hadda saa camal usuu fadhiisooni iyo masibir saan la yeelaya xataa lacag ku timida xataa xaaraan waaye iska dhaafe xoolo islaamed aa dhacday masibir oo shaq lagu sii bees kusoo shaqaysta oo ilmaasi xataa xaaraan waa diinta haddii oo la raaco maxaa ka khaldan something wrong somali something wrong this is not true ma ii dhadhamaayo wax dadoo oo walaalkii ka socona ma ii dhadhamaayo ani ma ii dhadhamaayo ninka oo soo jirahaayo jir unug dhammaanta an ushaayno canaanta ilaahay ninka soo jirinaayo ninka oo owlaadiisa oo saas ilaahay ou silcihaayo kutaabo wataa tusbaxo wataa xanuunka cunugiyaa dhibaayo adi maxaa suubisi waaye adi adi maxaa suubisi ad maxaa suubisi waaye hadda tusbaxa qaadeye hadda waxaa suubiyey markii oo hawgii hela laac ka dhacday walaxaa suubiyeysi hadda ilaahay jilbaa kuusoo saaray ma arkoysido wiili xataa mininkaa ilaahay makugu qarinaayo amur dhan ilaahay yani xaggiisa ee jirtaa wiili ceebtaas oo guriga oo aad wax aad ku daaweysid aadan haynin yaa ilaahay xataa mininka makugu asturaayo nin gacan wa wareejiyaayo oo kii lagu warimayo wareejiyaayo wicii kaal tvga ii dhexdhig tvga ii dhexdhig abaal kuuma erganay aadan yabaal usoo aroora sira agtii ila xaggii ilaahay abaar abaal ma oogu ergana ceeb way anaka waa ka faagna unuka sidaaynabo anaka sidaayna waa ka faagnaa anaka waa ka faagnaa qofka hadduu jiran yahay yaa nafta ilaaha gooyo minin kale lagu daaweyhaa minin kale qor iyo qalin waa qur-aana lagu bacdhabaa kaniin diis waa ka qaadi waayo tii ilaahayle lagu sugaa maahayn tvya lasoo dhex dhigaa kaale ali arko maba ilaahayba intaasmana gaarsiinaay sababto xool islaameed ba mucunu anaka weligay iyo alayey meel kastoo la billaqaysaayo waa soo maray ani wax iga ciyaal suuqsan ilaahay mumna xamaraa ku dhashta ani wax iga ciyaal suuqsan ilaahay ma umin seven jugiyaan dhashta aniga seven jugiyaan dhashta ani nineteen sagaal iyo toban todobaatan iyo labadiyaa dhashta ani intaas xamarna ku dhex jira kusoo koray
wax kasta waa suubi karaa. Weligay aan faamilkayga oo jirir ahaan xataa ma la wadaagin, yani inaan la baabashaalo iskoolka aad dhiginay gabdho ma jeerteen aniga wax kay dharkayga iyo waxna adooga casir naag iskool dhigays baan dadkaas usina askari military way markaasayto oo isbitaal ah gabar iskool dhigays un gabartayna ma aha. Markii minanka lig soo biri gabartan saaxiibtay oo majaartayga u tagaa iida wax isii heeso wax dhalin wax xataa halkoo goono wax lig soo siilay iskool ku tagaa dadkaas aa ol soo dhaqmaanay dadkaan wax waaye si ay u gaaban yihiin si yani ay herkas oo yani oo la gaaray dadkaan isas iska aajin laakiin hadda ma uyukab hadda uyukab naftirkaada uyukab hadda inay wax dhacaan rabaan uyukab hadda soo taagan inay wax dhacaan rabaan uyukab celceliyeena mar ilama waxaan dhahaa hadda sabdi iyo axad le anaga balano eh inta sokeys maya xur jimca markiisoo dago oo shaatiga iyo jaakada iska siibo kabihii buudka iska siibo nafiska oo isoo galaayo labadaba hadda saac cabada camal muruga ay haysaa subaxdii waxaa buxuu toban iyo kow saac iyo bar hal saac baawuuraa kululeeha barafka markii ka kululeeyo oo un gurigee meel ku dadegsado sigis star joba ay sigis kaar ina ku jiidaa la rabaa cabada camal wax waaye toban iyo kow saac baseexa waaye xali camal xura ahaay dameerkii rarka laga ridiya ahay soomaali kii soomaali joogo kii soomaali joogo gees walba a joogo kii soomaali waxaa ka waanihaa oo joogo mareykan xataa waddan kale dirbi dhaqow xamaal oo beesadana irdan waxaa lagu soo dhigi bostnak la yiraaho oo wad eh jeegiya soo qaaday furaha soo baxsay bostadana ku taala waakan waakan dhammaan xataa mani kharihay waakana beesa ku wada qoran ceerta naagta dhiibeysi naagta ceerta dhiibeysi naftirkeeda beesi kusiisi wax usoo dirsay waakan kan ashuransiyaa la yiraha soomaaliya arkaan dadkii mareykan jooga war ashuransiyaa lama boqol dollar waa laba boqol dollar baabuurka naftirkiisa anaan ku socdo lama boqol dollar bishii haddii siinin ma ku socahay waxaa kaa dhacayaaba lagu leeyahay waqtiga waa kaa dhacay baabuurka waaba lagaa jiidahaaba yaw qayliya yaw oohey adi yaw oohey kulli soomaaliya oo dhan meesha tagaan addoon oo bini aadanay ku yihiin addoon bini addoon ilaahayaa la ahay dembiyaa dad laga gali oo addoon weeye san ka dhuudhi weeye san buur waaye oo loo dhinac loo jeedi jiray iska dhaaf xataa oo addoomo iska dhaaftiin jareerasba wataabo dad uyuka farqoode oo walaalkoode oo wehel oole eh a waxa lagu saari wax waaye kan wuxuu cuni hilib oo bakti oo cuni kan wuxuu cuni war hilib bakti dadka dhanaa cuni hadda hadda idinka maxaa noqonaysa herlandheere hilib bakti haddaa la cuni hadda bakti uraayaa la cuni hadda walaalkaa oo adigi isku abar isku odagtiina waxaa tiri bakhti oo cuni saasoo lafgaab ku noqdi hadda maxaa cunteen waaye idinka hadda maxaa cunteen xalaal maa cunteen kii madaxweynaa markii afar sano la saaro xaaraana u bareeraa cunug oo minta minta oo haddii saan maqaarka ka qabati ku noqahaaye meeshiisa xoolo loogu soo dhiibi oo cunaa xalaal miyaa masaxaaran kaas kaas xalaal miyaa masaxaaran ya ina lilah waina ilayna raajicuun xamaasadeeda aaday u kacsantahay because soomaali wax badan maxaa ku yirahda aa ka khaldan aadoo weyna wax badan oo u khaldan yahay ya dugsi waxaa lagu soo bartay looxaa lagu soo bartay xanqaasa saa loo riiqi jiray xabaga la soo gadi jiray dadkii wax ku soo barteen waaye kii hadda oo sida wax sabuur lagu qoraay maa dadka oo anaga dadkana dhadhaleen oo xukuumadda u kala ordaayaan dugsi ee wax oo hanqaas ay wax ku soo barteen dadka hadda qoriga haasto oo boobka u socdo oo maxkam oo yacni oo kursi u rooraayo oo jagasa ku heshin u rooraayaan calanka soomaali oo buluga e oo maxaan ku iraahdaa la jiijiidahooyo hadda oo la jiijiidahooyo seel uu keeni afaa lagu soo dhameeyey af af aa lagu soo dhameeyey qori ma loo qaadan italyaani afaa lagu soo dhameeyey guberna waxaa soo aa soo dhameeyey sheekh sakhaawadiin iskool sheekh sakhaawadiin ninkii kasaayo taal waxa kaas iskoolkaasaa loogu magac daray aa soo dhaweeyey nin oo guberna sacad la dhahaayo cabdulaahi loo dhahaayne calanka talyaani kasoo qaadi oo keeni dadkan isdagaalayan calan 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 isku dagaalayan maxaa lagu keenay calanka af luqadaa lagu soo dhameeyey nadiif hilibka ma laga soo hilibkale laga jar jarta lafta kub ma laga siini calanaa laga soo qaaday talyaani
gubern sacada soo qaaday, gubern sacada waa la jiray aan waayaray shaqsi qaabdiin afkiis ku dhameeyay shaqsi qaabdiin yaabay heer baraawi af gooye waay ama laan dheera ahaado ama laan gaba ahaado soomaalimidu saas ugu soo